بسم الله الرحمن الرحيم. وأنت وحشرف إنه هذين أنكو قابل نحرت الجودة وكالدي بيها ركيسة مذا حا هرمرين تام مشاريع هرمرين تو قابل سن سفارة دا دولة الشرق أي مجال نيرودي. ألينا كان حرنتي سدوا كلا فرحان إنه عين دولة الشرق كل سنة كم بلو ويسي أي كور جلسة وكالدي بيها ركيسة إن تاجيري تانتو أما كدرين تانتو هرمرين تبيها ركيسة لعق دان ستيد يتون مليون يورو. يدا قرشها لعق هسأي كتير من ده قرشة كتير وكالدي بيها ركيسة آه إن مرجلين له هلا مشاريع كمدي هي كون صار صعدة. يدو إنك سوينا هاي إن حرت بيس صار كجيد ولا كنت رسنت هاي نفطة نفطة بدنا نقيس ما الله تحسنا عليه شرق على رنتي أي كنت هاي وكالة دي بيار كيس إن الله على سولار سيستم ما دام حرت تحس هاي مك حرون عصرية والله كان قاعد كرت هذا مان وحلو يا قانا تمرت عصوناتا أي سولار تا كو مشروع عصيحة مشروع كو هذا اللي هرجلين دونا حوي نسي لو هرجلين لها سولار سيستم أو يا رئيس عليه شرق على إيه كين سوينا نفطة الله وصل صاروا بيار كيسة لبا إن لا دم يصير تراشدة كديمان دام كانه صدح إن لهرجليو أمبلا دم يصير وحي كديمان قاب كلاولا صعدا لونا إيرايو كيدت كبيه هوسة يج هو بنتا شريتان ككيدت هوسة أو كله أو مجاله ده كتير سنة كرتوا أفر إن لا يريو حلا يقانا نر revenue أتر أه بيها دق على هان أم بيها هم بقول ما هو كله ده بيها أو أرنو كله ده بيها دونكو أي كسنية رنتي مركز سنة لو بهي قرشة يحلل حلا يقطع لها dowladda sharmarka waxay hore qayb uga hayd ama ay u taageertay mashruuca biyigelinta magaalada Hargeysa gudihiisa oo haa in la dhigo in ka badan 166 kilometer oo beeba oo maanta badidiisa ay dhamaatay iyo in Hargeysa afar keydo waaweey afar degmooyinka oo weyn Hargeysa laga kala dhisay oo dhamaaday iyo keed yar oo ahayd in laga dhiso magaalada Hargeysa oo isaguna dhamaaday waxay mashruuca uu muujinaysa kobaca wakaaladda sameeyayna soo yahanashada ay hanat ama qaaran bixiyasha Soomaaliland kala shaqeeya xagga horumarinta taas oo ay ku kasbatay yani wakaaladdu tahay hay'ad fikirkeeda iyo qaabka uu shaqeeyaa si joogto ah u korayo iyadoo laga faa'iideysanayo aqoonta loo baahan yahay iyo qoyahanka Soomaalida sidoo kale nuxsoona wakaaladda biyuhu mudooyinkan dambe inay waday hirgelinta dhaalan waxa maanta dhamaaday in ka badan 170 dhaamka kalqoray oo hordhac u ahaa qaabka aanu uga fikirayno in baahida biyaha Hargeysa wax laga qabto mustaqbalka dhow iyo kan fog daam kal qori oo noqonaya hadda daamanka Soomaaliland ka jira ka u weey waxa rajaynaynaa in soo dhamaado dhamaadka sanadka daamkani wuxuu ahaa inaan tusno shacabka reer Hargeysa shacabka Soomaaliland iyo hadda xukuumadda in mashruuc waaweyn iyo shayna maal gelin aan qabsan karno inaga inoo isku tashanay dhaqaalaha in hay'adaha dawladdu ka mas'uulka yihiin iyo ganacsiga wax ay ku darsan karto waxa sidoo kale ay dadka aad ka ula socdaa hawlaha ka socda wakaaladda biyaha Hargeysa ayo xoy in wakaaladda isla marhaanta ay qorsheynayso hirgelinta dhaam labaad oo loo yaqaan anaya dhaamkaanayo waxa noqon doona dhaam aad weyn sida daraasad horraca ay ku sameysay company laga leeyay dalka Mareykanka isla marhaanta ay taageertay dhaqaalaha dawladda Shamalka ay noo sheegtay dhaamkan wuxuu qaban doonaa in ku dhow 9 milyan mitir kubik oo noqon karta maalintii 25 mitir kubik taa macnaheedu waxa weeyaan in 100% konta baahida biyaha ee magaalada Hargeysa aynu ka dabooli karno dhaamkaas afar sababood loo dooranay go dhaamkaas oo dhow magaalada Hargeysa laba kaawayaashi biyaha gaar ahaan dhowaha biyaha hadda jira oo dhaamkaas oo garamara isla mar ahaanta laga fikiri karo in si toos ah loogu xiro iyadoo la dhigin dhowma xusuus saddex qaadkiisa weyn afar dhaamkaas oo saameyn toos ah ku leh dooxa geedeebe oo ah dooxa ay ku yaalaan ceelasha ugu badan ee hadda Hargeysa gacabto isla mar ahaantaana la doonayo mashruucan biyaha ee hadda socda wajigiisa labaad in dad badan oo kala baahidooda biyaha laga taboolo magaalooyinka waaweyn Hargeysa oo kala kuma tirsanaan karaan ceelal iyo biyaha hoose midnaba sadaraadeed waxay u baahan tahay magaalada Hargeysa inuu qabano dhaamam si wanaagsan loo dhisay waaweyn oo baahideeda biyaha wax ka tari kara magaalooyinka waaweyn waxay u baahan yihiin laba shay oo biyo ku filan iyo tamar jaban waxaan aaminsanahay wakaaladda biyaha inay ku taagan tahay qorshihii lagaga jawaabi lahaa baahida biyaha iyadoo hore ay uga faa'iideysteen ku dhawaad 16,000 oo qoys wajiga kowaad mashruuca biyaha Hargeysa wajiga labaadna oo hadda marayo meel ku dhow gabi gabo walaalayaan waxaan aaminsanahay inaynu wax wada qabsan karno marka laga helo hay'adihii dowladda kalsooni marka laga helo hufnaan marka laga helo inay ka soo bixi karaan shaqadii ay ummadu u hayeen marka laga helo inay yihiin qaar kasban kara kalsoonida shacabka ay u shaqeeyaan dhamaantiin wakaaladda biyaha Hargeysa waxaan aaminsanahay jidka inay haysay 7 sano la soo dhaafay jidka inay haysay maanta daamkaani waxa rajaynaynaa inaan bilaabi doono kadib dhamaystirka daamka qoray.
marka hay'adaha xukuumadda ay wax ka xiray yihiin waxaan ka rajaynaynaa inay nagala shaqeeyaan oo ay naga caawiyaan maadaama magaaladeena si kobcaysa maalinta maanta ka dambaysa ee ganacsatadeena iyo dadka reer Soomaaliland bay hantidoodii wada dhigeen dadkoodii wada dajiyeen waxa koobaad ay u baahan tahay biyo nadiif ah hay'adaha dawladda wax ka xiray fadlan la shaqeeya shacabka reer Soomaaliland maanta ay timaada dhaamka dhismihiisa in la bilaabo dhaamkaas waa mid ka weyn awoodda dhaqaale oo kaalada biyaha harkaysa iyo xukuumadda وأنا مثلاً في مستقبل كفوق أن كسر كرنا بهيدا بيها المجالات سي كبعة يهور مرينت مجالات هرجي سي شعب كي ذيك نحسيه دوك سمينيا أي نقطة مثل سي سعطة وحنوم هذا نغير دولة شرملكا شعبينا شرملكا بنجي كيف دبليو أما بنجي لايقة أنا بنجي هور مرينت شرملكا كغا وكيل كا دولة شرملكا مشاريع ذا هور مرينت بيها اللي قلت هاجير يوم مجالات هرجي سا كنا سعودي مجالات هرجي سا كي هور هي كعصبة waxaan ugu dambeeyay inaan mahadnaqayo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo mar walba taageeray isbeddel dhab ah lagu sameeyo PRGs wadmaasintii